kulan wacan wanaagsan daawadayaal markasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta ee Soomaali TV qodobada wararka Soomaali TV ugu door koronaya waxa kamid ah gantaalkii Shiinaha ee ka soo fakaday hawada sare oo ku soo dhacay dhulka xiisada Al-Aqsa oo ka sii dartay iyo Yahuudda oo mar kale xalay weeraray madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ganacsato howlwadanada waaxda howlaha guud oo ka howlan biyo durus ay ka sameynayaan wadooyinka caasimadda Muqdisho midowga musharaxiinta oo war ka soo saaray ergeyga midowga Afrika ee dacwadna ka gudbay la taliye sare Sheekh Shariif iyo Xijaar oo kulmay maxayse ka wada hadleen daawadayadan ugu cusubtaan ugu soo subscribe sar gambalkan fursad u heshid wararkii ugu dambeeyay kan soo dhigno waa maalinimo ahada taariikhda ay ku beegan tahay 9 bisha May 2021 kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhameystiran wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo su'aal lagu weydiiyay barta Clubhouse ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka maarmi karto dhaqaalaha lagu taageero ee dibadda ka yimaada jawaabta su'aasha ku saabsan ma ka maarmi kartaa dhaqaalaha lagu taageero waan ka maarmi karnaa ayuu yiri wuxuu si raaciyay si aan ugu maarno waxa loo baahan yahay Soomaalida inay fahmaan inaan leenahay dal aad iyo aad qani u ah dadkiisuna ay aad faqri u yihiin dad badan waxa laga yaabaa in ay dalalka qaliijka u arkaan kuwa qaniya haddaad fiiriso Sacuudiga Kuwait Imaaraadka waxay leeyihiin shidaal intooda badan waxay leeyihiin shidaal kaliya wasiirka ayaa ku dooday in Soomaaliya ay kaalin wanaagsan gali lahayd hadii ay soo saari kari lahayd shidaalkeeda waxa uu intaasi ku daray inuu arkay daraasado la sameeyay sanadkii 2009 taasoo lagu sheegay in Soomaaliya hadii la soo saaro shidaalkeeda ay adduunka lambar 3 ka gali lahayd hodantinimada caalamka Soomaaliya waxay leedahay shidaal wadamada hodanka kaalinta koowaad waxa ku jira Ruushka kaalinta labaad waxa ku jirta Qatar sida aan filayno Soomaaliyana waxaan u maleynayaa in ay labadooduba meel la mid ah hadiiba aysan ka badneen ay gaarsiisan lahayd ayuu yiri wasiirka madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay kulan afur ah kula qaatay madaxtooyada qaranka qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyay doorka ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha dalka xoojinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo dib u dhiska kaabiyaasha dhaqaalaha madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dawladdu ay ka miro dhalisay qorshaha lagu yareynayay musuqmaasuqa hantida oo xoojisay kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qabaan hanaanka maaliyadeed ee dalka horseedna u noqotay in la joogteeyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay garab xoogan ugu yihiin dawladda fidinta adeegyada asaasiga ah iyo joogteynta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada barnaamijkii isxilqaan ee dib loogu dhisay xarumihii danta guud iyo kaabiyaasha dhaqaalaha iyaga oo waqtiyada adagna safka hore kaga jira gurmadka iyo samata bixinta dalkeena dareenkiina wadaniyadeed iyo doorkiina samafal waa mid ay idin og yihiin shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ayuu yiri madaxweyne Farmaajo dhankooda ganacsatada ayaa u faahfaahiyay madaxweyne Farmaajo saameynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ee dalka mudnaanta ay siinayaan nabadda oo aas u ah kubaca ganacsiga iyo sida ay ugu go'an tahay in la sii ambaqaado qorshayaasha mirdhalka ah ee dib u dhiska dalka loona xaqiijiyo dal iyo dawlad ay ka soo hirtaan maalgashayaashu kulanka waxa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasiir dawlaha ganacsiga iyo warshadaha Cabdulqaadir Shariif Sheekuna May madaxa rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada mudane Cabdinuur Maxamed Axmed haradigii gantaalkii Shiinaha ay u direen hawada sare balse soo fakaday ayaa hadda maanta ka soo dhacay badweynta India iyadoo inta badan uu burburay markii uu soo galay jawiga dhulka sida ay sheegtay warbaahinta dawladda Shiinaha tani waxay soo gabagabeysay maalmo hadalhayn oo ku saabsan halka uu gantaalka ku dhici karo gantaalkan oo ka mid ah koox gantaalo ah oo loo yaqaan Long March 5 ayaa Shiinaha ay u adeegsadaan inuu shaqaalaha iyo aqabyada u qaada saldhigga ay China ku dhisayso hawada sare warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa xafiiska hawada sare u qaabilsan Shiinaha ayaa sheegtay in gantaalka uu ka dhacay meel dhinaca galbeed ka xigta jasiiradda Maldives fakashada gantaalkan ayaa walaac badan ka abuuray dunida oo dhan tan iyo markii ay Shiinaha u direen
hawada sare 29kii bishii April balse kadib la shaaciyay inuu fakaday. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in gantaalka uu dib u soo galay hawada dhulkaas saacadu markay ahayd 10:24 xilliga Shiinaha kuna beegnayd 11:24 xilliga Bariga Afrika, iyadoo inta badan dhulka dushiisa ay biyo dabooleen. Suurtagalnimada ah in gantaalka ku dhaco meel ay dadku ku badan yihiin ayaa aad u yareed, waxaana iska sii yaraa dhaawacyo u geysto sida ay sheegeen khubarada. hase yeeshee hubinti la'aanta arrintan iyo in Shiinaha ay ku guuldareysteen inay xaqiijin xoogan soo saaraan ayaa walaac badan ka abuurtay dunida. Shacabka Falastiiniyiinta ah oo dibadbaxayay iyo ciidamada Yuhuudda ayaa mar kale xalay isku dhacay dibadda xaramka al-Shariifka ah ee Qudus, iyadoo kumanaan qof ay salaada tahajjudka ku tukanayeen masjidka Al-Aqsa oo ku dhex yaala xaramka iyo dibaddiisa. Falastiiniyiin dhalinyaro ah ayaa dhagaxaan ku tuuray ciidamada Yuhuudda oo dhigtay jidgooyooyin wadooyinka gala masjidka, iyagoo isku dayay inay celiyaan shacabka qaarkiis. Ugu yaraan 80 qof ayaa lagu dhaawacay rabshadaha oo ay ku jiraan caruur uu ugu yar yahay 1 sano jir, kuwaas oo 14 ka mid ah la dhigay isbitaalka sida ay sheegtay hay'adda Bisha Cas ee Falastiin. Ma doonayaan inaan tukano maalin kasta, waxaa jira dagaal iyo isku dhac, waxaa sidaas yiri Mahmoud al-Marbua oo 27 jir, isagoo ku sugan albaabka Dimashq ee laga galo xaram al-Shariifka, isagoo tilmaamay booliiska Yuhuudda bal fiiri waa ay naxabadeynayaan ayuu yiri. Xiisadda Al-Aqsa ayaa taagnayd intii lagu guda jiray bisha barakaysan Ramadaan oo idil, iyadoo ay jirto carro xoogan oo ka dhalatay qorshe la rabo in dad Falastiiniyiin ah looga saaro guryo ku yaala magaalada Qudus oo ay sheegteen Yuhuudda. Ugu yaraan 205 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay isku dhac kale oo dhacay Jimcihii, taasi oo dhalisay in dunida ay si xoogan u cambaarayaan Yuhuudda. Isku dhacyada ayaa habeen walba ka dhaca bariga Qudus, gaar ahaan xaafadda Sheikh Jarrah, halkaasi oo Yuhuudda ay damacsan yihiin inay si qasab ah uga raraan qoysas Falastiiniyiin ah si loo dejiyo Yuhuud. Kooxda loo yaqaan dhexdhexaadiyaasha afarta ah ee bariga dhexe oo ka kooban Mareykanka, Ruushka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay rabshadaha iyo suurtagalnimada ah in dad guryahooda laga saaro. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta Israa'iil inay muujiyaan isxakameyn ayna ka fogaadaan tallaabooyin si xumayn kara xaaladda inta lagu guda jiro maalmaha barakaysan, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen. Xiisadda ayaa la filayaa inay ka sii kacsanaanto maalmaha soo socda, iyadoo maxkamadda sare ee Israa'iil ay Isniinta bilaabi doonto dhegeysiga kiiska dadka la rabo in laga saaro xaafadda Sheikh Jarrah. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay albaabadii ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ugu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama oo noqonaya u qaabilsanaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta khilaafka doorasho ee ka jira Soomaaliya. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Midowga Afrika taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17 Sebtembar oo asaas u ah qaadashada doorashooyinka qaranka ah ee dastuurka jideeyay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa qoraalkan ku ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono ergeyga cusub iyo kooxdiisa, iyagoo ka codsaday daneeyayaasha kale ee siyaasadda dalka inay la shaqeeyaan ergeyga cusub. Sidoo kale golaha ayaa u kala xesho ku eedeeyay la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, waxayna musharaxiintu qoraalkan ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabistiisa. Madaxweynaha guddiga Midowga Afrika Musa Faki Mohamed ayaa habeen hore madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismarinwaaga doorashada Soomaaliya.
madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sugidda amnigeeda. qoraal kooban oo bartiisa Facebook ku shaaciyay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ku yiri waxa booqasho ugu yimid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo la socotay, iyadoona ka wada hadalnay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo ahmiyadda ay boolisku u leeyihiin. Isagoo si hadlaya ayuu yiri waxaan si is-xog waraysi tusaaleynay muhiimadda ay u leedahay doorashada in la iska kaashado amniga, iyagoo noo ballan qaaday in ciidanka boolisku ay dhexdhexaad u yihiin musharaxiinta oo aan loo adeegsan doonin arrimaha siyaasadda. Jenaraal Xijaar ayaa sidoo kale xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay ka baaqday safar uu ku aadi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. xogayna ayaa sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor ay saraakiishiisa dhanka ammaanka ku wargeliyeen in uusan ka degi karin Dhuusamareeb kadib duqeymo xalay saqdi dhexe lagu garaacay. dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xalay ku dhawaad 10 hoobiye ku garaacay garoonka Dhuusamareeb iyo nawaaxigiisa, waxaana weli jirta cabsi laga qabo in ay mar kale duqeeyaan. wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay in safar dhulka ah ku tago Dhuusamareeb isla markaana uu ka dego garoonka magaalada Cadaado si loo ilaaliyo badqabkiisa. madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la filayaa in muddo maalmo ah soo joogaan deegaanadooda, iyagoo ka hor 20 bishanna u soo laaban doona Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyay Ra'iisul Wasaare Roble arrimaha doorashooyinka. Al-Shabaab ayaa bishii November ee sanadkii hore duqeeyay diyaarad uu la socday madaxweyne Qoorqoor, taasoo ka kacday garoonka Dhuusamareeb, inkastoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. taas ayaan ku soo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. intaan warkan war ladan kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabad